kulanka waxaa qabanqaabiyay mas-uuliyiinta masaajidka ballafiya magaalada Gothenburg, waxaana ka soo qayb galay inta badan culimaadiinka masaajidda dalka Sweden mas-uulka ka ah. Waxaa daruus muhiim ah oo la xiriirsa aragtida bishan laga dhageystay culimada aqoon sare oo durugsan u leh cilmiga falaga iyo xisaabinta, si loo ogaado in aan loo baahnayn in la isticmaalo wax ka baxsan sunnada nabigeenna suuban nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee oo ahayd in aragti lagu soomo laguna aafuro. Kulankan waxaa lagu soo gabagabeeyey bayaan ama war saxaafadeed ka soo baxay ama ku soo baxay carabi iyo af soomaali oo u dhignaa sida tan: bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sal allahu calayhi wasalam. Waxaan ku sugannahay masjidkii weynaay ee masjid ahlusunna waljamaaca magaalada Gothenburg ee Sweden. Maanta oo bishu ay tahay 28-kii Abriil 2018, halkan waxaa ka dhacay shir weyne ay isugu yimaadeen masaajidii ku yaalay Sweden intoodii ugu badneed ee muslimiinta ahaay ee Soomaali iyo Carabba isugu wada jirtay. Munaasabaddana waxay ahayd maadaama bishii Ramadaan ay nagu soo dhowdahay oo ina soo hayso in muslimiinta loo diro baaq ah in bishaad barakeysan ee Ramadaan loo diyaar garoobo oo mataqaanaa loo baahan yahayna si sunnada waafaqsan in loogu diyaar garoobo. Waxaan sunnada ka sugnaatay sida maanta looga hadlay shirkeenan islaamiga ah oo sunnada ku sugnaatay in laga rabo dadka muslimiinta ah inay ku soomaan aragti inay ku soomaan aragtida inay ku soomaan haddii la isfaray waxaa lasu diiday in lagu soomo yacni kaalandar iyo taariikha iyo waxyaalo mataqaanaa horay loo sii degsaday. Aragtidaasaanu ku soconaynaa sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam una faray. Marka bayaankiina waana la sheegay, af caribina lagu akhriyey, annaguna iminkana af soomaali baan ku sheegaynaa inaan ku soconayno sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam una faray, ina bisha aragti la arkayo ina bishu ku bilaabmayso bishana ku dhammaanayso aragti hiraalkii la arkay hadaa la arki wayana ina bishu saa ay ku dhammaystirnayso. Walaalayaal, waxaa ogtihiin diinteenna islaamka ah in ay tahay diin aad iyo aad u qiimo badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cumar ibn Khataab waxaa u yimi nin yahuudiya, markaasaa wuxuu ku yidhi haddii ay aayad kitaabkiinna ku jirta annaga reer yahuud haddaan nahay ama reer bani israa'iil ay nagu soo degi lahayd aayaddaas maalinta ay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayn. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi waa maxay aayaddaasi? Markaasaa yahuudiga wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi wallaahi waan ogahay, buu yidhi, aayaddaasi meesha ay ku soo degtay iyo xilliga ay soo degtay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo taagan fii mowqifi carafa oo dadka u khudbaynaya ayay aayaddaasi ay soo degtay. Waa itibaaca rasuulka sida culimmada iga horreysa ay sheegeen. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam haddii la raaco, maxaa yeelay waxaa alla yidhi subxaanahu wa tacaala tahtadu wa in tudiicuuh may ahayd tahtadu, haddaad raacdiin calayhi salaatu wasalaam way hanuunaysa. Waxyaabaa laga helay ka mid tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waadiiculaaha waarasuula lacallakum turxamuun, haddaad ilaahay iyo rasuulkiisa raacdiin ood adeecdiin waad liibaanaysiin, waa laydin naxariisanayaa naxariisaan la helayaa. Haddii la khilaafo falyaxdir aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatan aw yusiibahum cadaabu aliim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wabacdu, anigu kulleyti waxaan ku waafaqsanahay intii la sheegay bayaanku wuxuu ku qoran yahay, waa intii la sheegay oon kama baxsanayn. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta waxaan ugu tahaynayanaa bil wanaagsan oo ay maaragtay midoobaan oo ay soomaan ee maaragtay ilaahay ka naga aqbalo cibaadooyinka iyo taacooyinka. Wasallallahu calaa maxamed. Kulankan oo maalin socday waxa uu qayb ka ahaa dadaalada ay wadaan culimaadiinka ku dhaqan wadamada Yurub. Ibraahim Maxamuud, Jaamac Kalsan TV, Sweden.